بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا الآن تبا ملك الصدافة الدنيا دا نقد داوان إسان كونا صدواء دا ورر كي عالم كو إذن كاقا إيمان إيا حرمت الدحة تيبيك عالمي كاقا كالسن مقالة دا لندن ورر كان وحسو چيدين إيا آنقوا عبد الله حسين ماريا ورر كان إذن هينو نوح أبو دوران وزير كا وزارة دا مالية دا دولة دا صوماليا وشاقي إني وزارة دي سواح بدن كان بدل إسقاب كا هاي عشورها وقادي چرين إسلامر كان بلن قادي إن shaqalaha dawladdu ay heli doonaan bil kasta mushaharkooda iyo magaalada Jowhar ee iyadu ah xarunta gobolka Shabeellada dhexaba caasimadda gobolka caasimadda dawlad goboleedka Hirshabeelle oo laga dareemayo dhanka ganacsiga horumar saayida qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga wadani oo baaq u diray taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliyeed iyo ciidamada PSF ta Soomaali ciidamada PSF ta Puntland oo deeq raashin gaarsiiyay qoysas dhan laba boqol oo ay abaartu saameysay kuna nool gobolka Nugaal. Iminkana wararkii caalamka, Maraykanka ayaa dalkiisa ka saaraya idilahaanba Soomaalida sharci la'aanta iyo waddanka North Korea oo isagu sheegay inuu diyaar u yahay haddii uu Maraykanku doonayo inuu dagaal la galo xagga nukliyeerka ah. Iyo bomkii abid ugu weynaa adduunka ee lagu dhufto waddan ka mid ah waddamada caalamka ee dhowaan lagu dhuftay waddanka Afghanistan oo la sheegay inay 90 qof oo ah ciidamada IS ama Islamic Fighters ay ku geeriyoodeen. Intaas waa warkii koobnaha tan isagii fidsan.